waxay noo sheegeen ayay dad gaale ah tuubi aan la dagaalamaysin tuubi u socoteen saas bayna yiri ayna dhaheen laakiin gadaalna waxaan aragnay dad oo laa ilaaha illallah dhahay oo muslimiina ayna la dagaalamaysin artaa lix bilood lay ku jiray may bua maa qaaday lix boqol iyo konton door iyagaadii mudan toddobaatan door raggaati ani markay xabada bilaabatayo qaarna way dhinteen qaarna waa dhaawacmeen baawuurta iyo wixii libaateena dibka la saaray waa la gubay meeshii waa la yaabay xoogaga argagixisada ee al-shabaab muddo waxay diyaarinayeen sidai u waxyeelleyn lahaayeen nabadgelyada deegaanka iyo guud ahaan etoobiya waxayna 20-kii bishii julaay ee sanadkan soo qaadeen weerar ay doonayeen inay ku galaan gudaha deegaanka soomaalida heliyeyada ciidanka xoogga gaarka ah hay-adaha nabadgelyada iyo sirdoonka iskaashanaya waxay ogaadeen dhibaatada shacabka deegaanka u soo maleegayso argagixisada arxan laawayaasha ee al-shabaab kuwaas oo dhibaato weyn ku haya shacabka ku nool gudaha soomaaliya waxaana ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka soomaalidu ay sameeyeen diyaargarow ay kaga hortagayaan dhagarta al-shabaab ka soo maleegayso gudaha soomaaliya weerarada ay muddada dheer iyo waqtiga badan ay argagixisadu soo diyaarinaysay ciidamada deegaanka iyo shacabka oo iskaashanaya waxay ku soo afjareen waqti aad u gaaban waxaana laga dhigay in la qabto iyo in la laayo sida afkooda ka qiraayaan kuwa maxaabiista loo haya argagixisada ah magacay cabdullaahi xasan siidow waxaan ku dhashtay gobolka shabeellada hoose koonfur deegaanka koonfur galbeed sidee ayaad al-shabaab ugu birtay goorma ayaad kusoo birtay al-shabaab waxaan ku biiray 9 bilood hadda ka hor waxaan u soo biiray xerow ma ahay xerow ahay meelan wax ka baranay waa ay wadeen meel waxbarasha qolo ayay ka tirsan oo macalimiin ay tashkiiliyeen meel oo jubooyinkaas jubada dhex meel dhahayn meel ay geeyeen meeshaa 3 bilood oo kale waxaan ku baranay gadaalna waa ay wadeen meel gidil ay geeyeen meesha tababar aan ku qaatay 2 bilood sidaasaa usoo biiray al-shabaab ayuur waa shaqaysan jirayo qaatan ku shaqaysan jirayo iibsan jirayo iyo waxay markaa ii banaanoo shaqaa aan ku shaqaysan jiray dibna waxaan wax qoran bay ahaayeeno qoladaana isoo wajahday di waan raacay markaan raacay di muddo waxaan la jiray 4 bilooda 2 bilood waxaan ku qaatay tababar tababarkii waa ka soo baxay waana soo qaxayeen waa la isku ka keenay marka haddii la isku ka keenay halkana la keenay bakool mil tuurka bakool meesha weyde gobolka bakool tuurka mil dura ana keenay waana noo qudbeeyey marka dad markaas cusubo oo tababar mascaraad wax ay u yaqaanaan tababarka ay u yaqaanaan mascaraad ka soo baxayo raggii aan kala soo baxay hadaa la kala tuuray qayb ka mid ah iyo qaybo kaloo adi caalamku ida laga kala keenoo la kala garanayn meesha la iskugu keenay waana noo qudbiyeyo markaa noo qudbiyeyaa la yiri iyaga halkaa kuu jahan toobiya ilaa ay horume iyo aa ku sii socona marka waayahay la yiri waa la isku imaaday waanana qayay 7 gaari oo kale la soo fuulay 7 gaari mootooyin wayla jireen oo tiradooda aan hadda aan sheegi karin marka waa soo baxnay buuraan iyo meelahana soo aadnay cabdi ibraahim cusmaan cabdi ibraahim cusmaan xagee ku nalatay shabeelle hoos magaalada qornooley goorma ayaa al-shabaab ku biirtay sanadka 2020 meeshaa sidee ayaad ugu soo biirtay ana xaafado joogayaa marka walbarshilkii wada la yaray walbarshil markii lahay qaadi meel oo hir oo xiraac maalaad oo hirinta ay dhaxsheenin markan aan meel bar inta wal ka bardaysay in islaahay
markaan meel dad lagu kuusayo markaan mucaskar laan qaado ay leebahay siyaad lama bilood ama la gin noo kuusi lamado bilood in noo kuusi lama bilood adii ka jirnin na qaadi meel mucaskar lagu furaan jeey hal bilooda rogni hal bilood adii rogni mucaskara la furi mucaskar saddex bilooda ka jiri saddex bilood adiyan ka jiri lahay qaadi marka hal bilooda ka dhaa jirin mar dagaalkaan lahayn qaadi sabarta mira abdisamad rashiid wardheere waay magacay degmadaan ku dhashay alkarba gaar ahaan qabalaha laasbaar maka kooxda al-shabaab waxaan ugu biiray anoo eelkari jooga yaa nin isoo wacay marka ninoo aan ilmadarnah soo wacay marka waxaa yiri waxbarashay waxaasa sheeg al-shabaab iyo waxaas ima sheeg waxaaban baranayna marka kaalay imo saasaan ku baxay marka soomaaliya jooga saaku saaku way jooga marka saaku waxay ka tirsan tahay jubbooyinka jubbada dhexewa marka meeshaan ugu tagay marka meeshaan tagay marka wuxuu yiri n waa saan waaye waxaan shaqadan kuusoo waday waxbarasho maaha marka saan waay ilen waa jihaada jira ani ma rabaan in saaxaabo marka ma rabo aan iri waa diiday waa la xiray marka todoba biloodaan erna todoba bilood marka erna waa lasoo bixiyey waxaa lagu yiri adoo al-shabaabnimo qaadanay amarka annaga qaadanay askari noqonay iyo adoo xabsi ku jiray tii ku ron adaa ku taala marka diyaaraan waa iri naftayda ku gadana mugta diyaaraan waxaa ku yiri marka meeshaan ka raacay saasaa al-shabaab ku daray keewa bashiir abdinuur aadan abdi aadan waan ku dhaladay boordhuxle gobolka boordhuxle dhala al-shabaabna waan ku biiray may buwaamada ada lix bilood baan ku jira saddex bilood moskar ku jiri iyo nabada saddex bilood safarka iyo namiila lugugosi ku jiri digtaas bilood baan ku jiri aljirogas labo bilood ee ahayeen wax naflana ma ahayno oo orod iyo daal iyo silac mooye iyo qoriga loo yaqaano kalashkof ak 47 kaa unba lay baray kaa unba wadi jira oo maxaa ah waa tobarnayno di lacagihii iyo wixii aa soo doontaan iyo nolosha maaragtay caadiga heli doontaan adii waxa ay aaminsan yihiin nasri baa la heli doonaa iyo ha aadeynaa romi meelaha aadeynaa iyo qofbo waxbo maskaxda ugu jiraa mogta qof wixii marka ay la haboon iska hadle marka hadafku maahan macnaha hadaf dad aa kusocon maahan qof walbo hunguri iyo asbaab unba kusoo galaa ee ku tashkiiliyaan yacnaa marka dee saa unba hadafku ahaay duurkan unbaan na soo gelishay nagu soo habaabishay walma nin sheegna unoo boqol roogna ayaa hana qaadi baawra nin sheentay haddii hana qaadi meel oo atoobi dhexdeed ama nin sheentay baawra ay gubti walnama nin sheegna mar kadib mayna arday in dagaalka qaada mnaan bani unoos insoona iyo mar dagaalkii bilaawday ay dagaal galaaleen arin marka dagaalkii la galni haga dagaalkii ka bilaawday marka wadama kura laan socda waalama nin sheegna dagaal markay baalo dagaal galaan arin qore aka ak oo akm rbg intaasa la bara waka askariya noqonaysa waka askariya noqonaysa marka ciidanka ka tirsanaynsaysa kutuba iyo waxaas baanu akrinayeen oo xadiid iyo aynu akrinayeen iyo kutubo kaleo ayay qorqoreen
ciyaarnay. Kadib tababarkiiba meeshaan ku qaadanay. Baay bayna keenin. Baay saa u joognay bakoolayna keenin. Waata meesha imaanay. Maxaa lagu sheegay markii aad soo biiraysay Al-Shabaab inaad qabanaysay? Al-Shabaab? Markaan soo biiray waxa lama sheegin, laakiin askari baan ahay. Askari qori bay ii dhiibeen markaan tababartay. Qori ii dhiibeen, kadibna mootalay. Mootan waday darool mootan ahay. Mootadii ay soo dhiibeen, raggan Itoobiya usoo socday laygu soo daray. Goobihii aad tababarka ku soo qaadateen xaggee lahayeen? Meel oo Jubbada dhexe iyo gedi xuduud, meel oo baar dheer u dhow baan tababarka soo qaatay. Waxay sheegtaa tirada intee le'eg baad tahay markii aad tababarkii qaadanayseen? Tirada aniga ma sheegi karo, laakiin boqol iyo hooga boqol iyo labaatan meelahaas way ahayd. Ma jiraan dad aan Soomaali ahayn oo dagaalkeeda ku helinaya? Yes, ahay dadkaas ay jiraan. Maya, Soomaali ahayan iyo Oromo. Oromo iyo Amhaari inuu wax ku jira muleyna dadkaasana la jiraan. Kariirahay oromaha loo sooday wadanka, kariirahay oromada loo sooday. Tababarkeeda nimin macalimiin ah oo Soomaali qaarkood oromo ah. Waxaad ii sheegtaa qaabnacahadii lagu aamusiyey fikirka si lagaga dhaadhiciyaad maya. Horta anoo mootale ma loo isugu sheegaysa meel isugu sheegaysanahay ya meelni waan waxa ma ku taraana beese lag lag zaidan waa qaadatana Al-Shabaab waana waayba Al-Shabaab maskar haadi ana sheeba isku haadi isku ah bas uu beri arta lix bilood lay ku jiray may buu ma qaaday lix boqol iyo konton doolar yagaaday mudan toddobaatan doolar ragaati maya maskarka saddex bilood ku jiragta maskarka madiyan ha ka baxay boole lixdan ba qaati tana wadiya safarkana tan laaday tana toddobaatan ragaati ayo Al-Shabaab isii waan gaya Al-Shabaab lacagtiis waati markan haya aad iska dhakaadiga marka maybuwa beeso waa lagu siin beeso waa ku dhergeysa walaalada isku yimid lama wataay oo la jirta iska day soo baa la leysaa beesada saliga kala tirta kawti ayaa liiga la tahay namaskar ka ma dayo lagti aw lagti aw lagu siin aad hortaal jabata ka biirta horta si oo ay xadaran igida iska day walaashay xadaran safarka ka ay soo laabno as ku laabto ay dii ay wa firna ay halkan ka imaad ibn harkani siyaasadu waa khatar. Nimanka ayaga bal inay waxyaabaha meesha oo fafog iyo kuu sheegana iska badaayo magacyada ay kalbidishtaan xataa intadi lasku imaadana waxyaabaha qaar kaaga hadli maayaan. Wixii marka ay sameyn rabaan u dhow oo u muuqato ee ayagan adiga ay rabaan inay kugu sameeyaan unbay ka hadlayaan mooye waxyaabaha kala dhadheer kuu sheegi maayaan. Marka ana haddana waa ku yar cusbaayo kulli raggii iga sasareeyey inay wax kale og yihiin ma suurtagal ah bin aadna ana. Laakiin inta wax ka oga qorshahan su-aaladiis bay hadda markay khudbeynayeen noo sheegan kale khudbeynayeen waxay dhahaan oromaan ku soconaa meesha dagaalku ku aadeena oromada aadeena yacni kuwa maaragta anaga hadda nala jaro oo kale Soomaali bay nala joogaana wayna nala dagaalamaano anagana ayagan aadeena mana oromada kale oo laga aaminsan yahay inay gaala yihiin qolada laga aaminsan yahay inay muslimiin anaga nala socotaa qolada anaga nala soconaa oromada ka midana dii waxa laga aaminsan yahay dhankaas kale. Marka ayaga aadeenaayo weerareyna sidii ku qudbeeyeen waa la soo kacay martaasaan dagaal nuu qabsay ayadoo meeshii la gaarin isla galabtiina dadna waa oo ragga ka mid a anaga naga mid a way dhinteeno dadna way dhaawacmeeno dadna qaar qoryahay ba tuureeno adii waa la kaalbaxayo kadibna meeshiya waxay noqotay halagu kala yaac
anaga eega meeshan kasii tag anagoo caati iyo meelaha kasii socdo koofur afu ku hayo ayaga dhan ka laabtaya ciidankanii booliska qabtay. Oran ma aadaysanana nagu yiri aa oramada loo soo baxay waxaa la yiri waddanka etoobiya la geli oramaa la aadi oroma dhacdaana la istaagi maayo oroma aadeenaa la yiri aa todoba gaare oo laba waaweyn ay yihiin oo kuwaan ishaab dhaynada nimeedla oo kale laba ay ku jiraan mootooyinna ay taa tiradooda aan sheegi karinayaan todoba gaari guud iyo toro mootooyina lalabluwada antadooda sheegi karinayaan waa ka dagaalku waa markii koowaad kii oo buuraha bismillah intala ka galaabahay marka haddii haween ka dhaqaajini haddii galni ka dhaqaajini koo kale haddin yaad buuraha kale dhexda ka galni haddin ha ka dhaqaajini haddin koo kale yaa haddin duurtii haddin meelaha dhexdaha ka galni ka dhaqaajini haddin koo kale andila ka gali markan inta etoobi dhexdeelel ka wareegsaday walla meesha etoobi ka dhex jirin dhexdeelel ka wareegsayni marka kadib ana qorshaha aan damacsanayna huwa in oo waxay noo sheegeen ayaga aniga dad askariyana mugta waxay noo sheegeen ayaga inay waddankaas gariiraha iyo oramada in loo socdo nimankaas waxa waay sheekadii waxa waay niman inay meesha ay ku diyaarsan yihiin ay diinka la gaarsiiyey dacwadii diinkii waxaasayna dhaheen meesha u socotiin waqti galabnimo marka imaan habeenkii hurur marka imaanan baahortas waxaa la gubay meesha dagaal nagu qabsaday dagaalkaasi aa soo qaadeen qaam dhaceebu ahaa maxaad kaloo kaleta dagaalan see ahayeen dagaal hortani maanan galan haddii kahor dagaalkaas dagaal maxabad maanan galan dagaalkii igu horey galabtii ahayd galabtiina waxa waa ii sheekadii dagaalkiina khasaaro badan iyo wax badan lala kulmay rag badana meesha ay ku kala fadhiineen waxa waa ii sheekadii miigii meelahaas ay kusii arareen dagaalka ugu horeyaan galakaas ahay galabtii marka haddana waxa waa ii sheekadii ciidamada dowladda a gacantaiga soo dhigeen haddana gacantoodan ku jiraad helihii lasoo qorsheynayani ma joogin laakiin aniga waxaan la leh waddada rag baydan furaa etoobiya aa u socotiin waxa waaye waddadan furitaanka raga iska leh si nabadgelya ka tegaysan idinku waxbad idin soo dhaceen meesha deegaanka meeshii a imaanay waqti habeenima baaburay xili galab sideesa oo kale meesha naga soo qaadeen buurdhuxna agteeda waqti habeenima sagaal saamiya oo kale holula ugu deganay subaxdiin baaburta waa lagu etoobiya joogteen iska dheeya meeshii dagaal loogu qabsaday meeshaa nagu soo qabtay dagaalkii aad kasoo qaadeen deegaanka marka xaggaa joogteen qaab dhacaha lasoo qorshay dagaalka horta maxaa loo noo sheegan uniga waay buwaa safar baa leeyahy dagaal maxaa noosho sheegin xaggee safar leeyahy etoobiya agta heye ba safar nooyay dagaali meel lagu suubiya wal meerni meel lagu suubiya neerni etoobiya maylingijiid waa dacwowi walba lagu geysanyad etoobiya safar baa lo etoobiya ula socdaye maybuwaa amirintii umardaysii haynti ini etoobiya aadan etoobiya intii dacwo geysnaan baa lasan rabay saas baa lagu geynay baan dheh saas baa dagaal ma lagu sheegin etoobiya saasa ugu aadin ana dagaal hal oo asar ay ridhiime ana dagaalka mootada soo watay dagaalka markii dhaa iyo mootada soo watay dagaalka kasoo dhaabaxay mid markii aan ka baxay abadee dhadiaa dhaawaamay mootay meelaga dhaaday dagaalna ma galin mootadiina waa lii qaatay anamadaalkii dhaawaamade markii aan dhaawaamay waa dhaawmay kaalii qaatay wal ka qaadi ma inuu niba naftaan meel gigliiso gelin waayaysanaan naga dawaa la yari waa liga tagay marka dowladda meel ii imaaday dowladda meela soo qaadani ani markii xabadda bilaabatayba qaarna way dhinteen qaarna waa dhaawaameen baawuurta iyo wixii labaateen dibkaa la saaray waa la gubay meeshii waa la yaabay
markii qof walba cagaha uu duceeyo ka dhacdayo markii bacaga wax ka dayani si cararay caati iyo meel u dhigo halka duurka aanu mara ragay qabteen saaragne anoo bila hoba oo guuraynaayo Muqdisho iyo meelaha comfort ku sii socdo waka bartaba oo tagaba ayaga ugu dhex tagaba ah dad muslim ah oo Soomaali ah in la laayo si la yeeyo dhalinyaro ku jirta is taamis tii ugu jirta dad malay wala horto inaa qofelbo asaa qosaysa mugta qofelbo wixii macnaa wax baarsan yahay waa qofelbo wuxu ya asaa hambaarsan mugta qofelbo waxbuu aaminsan yahay ani marka hore waxa igeliyo guri waraasa lacaga igeliso adduunyi iyo mustaqbalay waxa asaa igeliyane runtana gaadli adan waa rabaa wiil rajaa u leeyahay dadna waxa geliyay ani macnaha igala muuqataa in Ilaahay dirtiisa u galeen dadna aaminsan yihiin waxaas bay u arkaan inay jinni u galeen cibaado bay tahay aaminsan yihiin qofka markuu waxbu aaminsan yahay ah ana hadafkii waa in mustaqbal reer aan yeesho wixii maxay yahay shabaab baba iyo rafaada lagu dhex arkay meesha todobaadii gaaray la soo gubo oo la soo wadaayo horta in lagu gubay markaas baasha fiishan tan maray wada dhacday nin gawaaradii asal lagu soo qaxiyay dab kale saaray asagoo dayay mi iyo magaalada meel meelna aqoon nin ka dii maxaa marka u talaa waa laabtid yani marka qofal badan oo galay marka dadka saasay kaliyeen ah qof adduunyo u galay xanta u galay xoolo u galay qofna waxa u galay cibaado in sidii salaadii loo aado dadka muslimiinta salaadii aadaan in ay jihadkan dagaalkan ay u soo aadaan ay aaminsan yihiin ah qofal markuu waxba ka dhaadacsan sidii ayaa lagu soo qabtay anoo gobolka Afdheer maray oo halka insaawe halka bahi gurushi alaab guru iyo boosh iyo taas ka dhigi yaa li qowday gobolka Afdheer guura ha ka loo qowday yaa sadagaal baa ku sheetiyay لو ستة أفر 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 نعم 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 walid daawiye no dhaabaa daawi afmaad wa markii daawi li daawiye ka dibna hawaayi sheekadii waasi wanaagsan la taamulani si wanaagsan baan la dhaqmay markii lu soo qabtay inta la gudiyo dhex soo joogtay lu soo qaban koor misaabe aan joogay hal habeen il hal maalin maalintii galabkii dagaalka mana qabsay meeshana qabsay hulul waxa ay horataa balka warran dagaalka qabsay waa dagaalka uu qabsay baa sidaad adigu soo dhigay lagu soo qabtay dagaalku horta waqtigii daay xerad ma joognaani meel eel banka maqanay biyan soo dhaansanay xerad markii abada ka bilaawtay xerad aan soo galnay xerad aan soo ordayay badii u dhaad dagaalkii dagaal oo ay sheekadiyo waxaan ku tilmaam karmalaan dagaal ma markii hore aniga waxa ay sheekadeen dagaalkii ugu horeeyay waxa badii horeysa maqlabtaas ah arday baan heroob aan waa iska baranay ay dagaalka inta dagaal ku sugan dagaal ma hal dagaal go'do lagu soo qabtay dagaal kala soo gashay ma dagaal kala soo galmi jir dagaalkii ugu horeeyay galabkan waxa aan lagu soo qabtay ay waxa lagu soo qabtay taa waa baan ahay meesha dagaalkii lagu soo firxay ano meelaas labadi meelaas soo socod iidinka isoo qabteen marka ano meela warwareegay meesha lagu soo qabtay hadin gaanta dowladda ku jira tirada lagu hayo halka uu dhul dagaal ku qashay idinkii tii xornayna ma ka qaxay kan laga dhaw iidinka dhan hal meel ay deganay hal xirab ayaa shabaabka iidinka meesha oo ka imaada Soomaaliya 300 ilaa 400 tir ku dhawaaday ahayn iidinka
halka uu nimada degeneeyay xulul gudigineen dadkii kale muuqda saaxiibalaha may xaqiiq kul sugeeyaan ma hadda soo degteen ma marka lacag lagu sheekay xalad sii noqoto sidaan ku dhacay saaxiibadii qayb hawaii sheekadii gaanta dawladdii ku jiraan ayagoo dhaawayal soo qabtay qaybna way soo dhiibeen qaybna hawaii sheekadii way baxsadeen ayagoo baxsaday farxadda xuduudka laga soo qabtay marka dhulka gariiraha meel lahayn iyo oromada loo socda meeshan deegaan ma aha meena rasaas iyo wixii markii badarkii ay duugayeen saasay dhaheen baabuurta markii meesha ay ku gubeen intaan aan ku bilaabayna jabhadeyska lugta meesha wadanka wadan oo buuraley ah waay saasay ku dhaheen iidinka hubka aan wadanay waxawaaye isheekadii aak iyo b k iyo seven iyo dhishiika labo qole dhishiikan wadanay kuwaasa u weynaa hubkan wadan tiradoodaana ma sheegi kara laakiin oromada iyo aa u badan oromada iyo kuwa badan oromo ku jiraan iyo qabiilaadka kala socon oo ay sheekadii ugaadeen iyo kuwii kale rahweyn waxaan qaba jiraani askari bay ahayn laakiin moota ayuu u wada jiray mootada marka hore aan aqaaneen waa shaabix sagaal bilood maya labo bilood toobare inti kale meelna iska joognay waan la soo waday bakoolkee nala keenay meeshi oo aan kasoo duuleyn aniga madiyana saddex maalmood meesha meele ku jiray hunguri iyo oon iyo gaajo waxaadan wasku darsad yaashi iyo baarki war ana halkan baa ku dhumanay raashi iyo neu gaajo iyo oon baa idilaaye war inta meelo dowladda roogda hagee ku dhowtay meba ku hoyaan la jiray waa ay tageen dowlad hagee ku dhowtay ma jirta waa la soo raadinayde waa ka soo raadinaya uniga haka soo raadinayade hayaana laagdan bohshanga halkan ayaa ku jira ayay soo raadiyeen ma dhawaa kara anig madan laba maalmooda meel ku jiray maalin saddexaad iyo meelali imaaday meelalahasoolahay soo qaatay waa la daaway waa bogsati alxamdulilah tan waa jooga hortanaya oo kuwa ayaga ah inta badan kuwa mas-uuliyiinta lama arko lama arko bal ina la arka iskadaa kuwan kalaa is aqoono goodkaas gadiidan unba lasku aqoonsadaa maalintaas dagaalka unbaa lais arkaayo inta kalena labolaba iyo saddex saddexba duurka loo kalgeli la arka maayo haddana dee inta markaas nala socotay oo isku sheegayso amiir mujmuucaha miya midka tobanka qof hogaamiya waxa u daqaaniin amiir mujmuuca u yaqaanine midka kale oo afar meelado min tobana afartan qof mise konton qof hogaamiyin amiir fasiile u yaqaanine siday u kala sareeyaan marka kuwaas oo kale waanala socdeeno magacyahooda waxbaa ka sheegi kara marka inta kale maana la kulmin anaaba muddo kooban la jiray mid ciisa la dhahaa midna cabdisamed iyo nin muuse hadday magacyahooda dee sax ay tahay magacyahooda laga yaaba inay saxayaan waa ka wadanka yaqaanaana la jiray magacyahooda aana garanayn oo noo ahaa daliil sidoo loo yaqaana mise dalaqoon dalyaqaan maruntii anigi gobolkan bari waxaan kasoo gaaray meesha ladhaa boosaso boosaso kasoo gaaray shaqo iyo usoo gaaray iyo dhaqan bariga laakiin intaan kale inta boosaso inta la jarto maana soo aadin weli bakoolkan xataa waaga maana soo aadin qoladaana ay keentay mooye muqdisho meeshaan ku dhaqasha meeshaan ku shaqaysan jiray bari boosaso unba kasoo gaaray kole ibni aadin waya adii oo qofka eelkiisu raadsado inuu arko meel walba dad soomaalidaas la wada joogtaa dabka ka batay caalamka idalay ku wada jirtaayo inuu qofka is arkaan is aqoonsadaano dee waa laga yaaba hadda in qaraabada ehelka wax soo dhawayna meelay deganyin waa laga yaaba aka laakiin dee meela weligaada tagan maxaa ka garana in aabaha ku nool yahay in kale weligaaba maad aadine
ها الحمد لله هبي هبي يا برواقي نشاط دريميا اكا ما شاء الله ضد مسلم صوماليه الى الله أرمين الجردي. زكري دولا. زكري دولا. زكري لكاساي. بورا كتابني. أنا كنت مركي أو دجال كستل غاري مركان أكاكتاوي. زكري وزن الجري أكاكتاوي مركزون. زكري أكاساي. أنا أعرف أن هذا المكان صلى الله عليه وسلم أفكاري سيدي سلوى مغيسة سهلا ما قامتي ذنبري سمعياته وضياك مدها نسكري ضغير ولا مشكوك الأبد الرحمن حقيت يوضع دقاغي يكون لنتين ومليين قرنوك مدن بيس أنا أصلا نولي مدن بيس لكن إيدنك إيقو الشيقايا سبر كيسا لي تسي أسوء متقانا لي دي مركي يوم دولي دي تسيين هوا أقانا لي إيدن دولي دي كورنيرا دي تسيين هو ديقا أنا أقول لك أن أنا أعرف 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 أن
ameerika etiopia soo ay soo may ba oo aan u baahan asin soo gartay waa weerasan etiopia waa halka sanan dheer han bisina hadhaadeed yahay waa al shaab madan wirkeen loo kana safar ma jeer mu galin bila boqayni udan saamal xaalada saamal u leen halkan ninkeen far lo taabin haye oo islaam islaam aan niga midilayno waay ma hayo raasay wal gudaweyn ay iska dhig marka leeyd yani waxa ku raaca salaad ka dhigay madad muslimo salaad oo tokhila soo waqtiga salaad oo tokhila salaad oo tokhila salaad kay ka tawon salaad ga mahan ka tagi leeyo salaad oo tokhila horta safi aan la yeelay dad gaalan la dagaalamay ma arag dawladdu arkay waan ku dhaxdhaq waan ku dhaxdhashay oo aan ku dhaxdhaqmay oo ku dhaxshaqaysan jiray qoladaan markay ay soo qabteen mana taqaanay idan magaraysa markaas waxaan ku yiri ah waatiin ciidanka dalka xoogii Soomaaliya dawladda federaalka tiin baan ku yiri markaas ay u dhayn ma ni boolis baan aan daa idan meesha meesha barana la waga ka bis hayaan guuri waagaas ilaahay hadal ma sha Allah niyo wax la ima dhimin aad iyo aad balay soo dhawey runtii anuu waxa islaahay bant soo gaarmayst ninka aad soo doonato is dagaashana haddii dir idan ka dhax dhacay oo dadkii hadda is oo lasla soo qudbeeyo is soo raacdeen dagaalkii meesha ka dhacay qarkooda inay dhaawacmaan iyo inay dhintaan adii aad aragtay haddana ayaga kale in saas oo kale yihiin suurtagalayta haddana aad carartay meelaha ka soo qabteen haddii isbuka qaadmayna adigu arkaan dadawada boo ku dhufanayaan isda runtii manaqano aad yaad bay isu dhubeen marka maasha Allah haddana waxaan ka rajaynayaa sidaan isku ka fiican ina soo dhaqmi doon la qowdi wali waraysi baawre lahayn saari ono muslim ya oraana qaadisna laasan ari dad muslim ay yeesaan gudulayn sanari kiraan tan leeyahay ay soo qashay diyaad soo leeyahay dhabo qolam yafurbo meesha dhabo qonton mira saagani waxa la qotmaayay asan tiraan saas leeyahay ma tab misha quraan quraan qowdi baawra dagaal hore oo aslo qashay ma tiraan muddi aa ashaab tirsan sidaa dagaal buuray kan leeyahay afar bilood ka jirta ashaab la tee aa ka ayn ku weey inta halu qabanan deega kan afnaar inta la ku jirta ha tii baan akro lamhaam la tur ku jiray shile ha nana weerna ka jirta afar dagaal buuray ha oo dur markii dagaal soo qaadaya sideed sidoo sideed meelas amala ka dhajirni ha maya laat ma ingeesin dad muslimiin inallaahi umsoonan aan haafdiin umsootagin waxay sheekadii waxay noo sheegay dad gaale ah toobi ala dagaalameysin toobi usootin saas beenir ayna dhahan laakin gadaal la mahan aragnay dad oo la ilaaha illallaah dhahay muslimiin inallaa dagaalameysin haddii dad muslimiina ugu leeyahay Soomaaliya qori u soo qaadan leena saa dad muslimiina qori u soo qaadan ay hawaye dadkan hawaye sheekadii markii hore mabdaa gaalo ay ku leeyeen markii dambe hawaye sheekadii hawaye markii ninku wuxuu hawaye sheekada markuu dagaalkii maado hawaye sheekadii dad kale dagaalmay waa dadoo Soomaaliya way hawaye shaqada ka dhigay haddii dagaalka nala galay Itoobiya maam arkeenan Itoobiya la dagaalmay seen dhaynaay waxa hadii sheegtaa ma amsan tahay imka in lugu jeenatay dadka leenaysan ma dad muslimiina lillaahi wa hawaye shaqadi ma amsinani hadii
meel wax barsha lagu geynaa leh musuq aadan waa qori iyo waas askarina noqdo hawaay rabtaan aan hagee ka imaad ma ahayn meel wax barsha lagu geynaa leh madrasa aqoonta la ziyadina kadib meel toobare igiin anoo rabin haddana hawaay sheekadii anoo haafadii aan arkin 9 bilood oo ku jira meeshii la keenay dad muslimiina la yin haafadii oo nii aan u musuq bihin markii hore dad muslimiin ay ahaayeen waxa ii sheekadii aniga waxaan loo sheegay itoobi tikreeba la dagaalamaysaan dadkan aa dagaalna galna dad muslimiin ay ahaayeen waxaad sheegtaa tira intee la aqbal hayeen markii aad soo gasheen tirada 300 ilaa 400 ku dhawaate inta ku hadayna sayid dagaalka inta meesha aan ku soo galnay dagaal hore ma gashay adigu dagaal hore soo gashay waxaan maya dagaalka galabta igu horeysay dagaalkan ku galay waxa way ki galabta hulul loo qabsanay dagaalkaas ay igu horeey dagaalkaas aan ku dhaawamay anoo eelka ka imaaday habad xirada ku bilaawtay dagaalkaas ku dhaawamay dagaalkii hore kaas u ahaa sida ay aad ii lagu aaminsiiyay qof muslim ah ee aad soo aad war ku soo qaaday sidee ku aaminsan anoo qof muslim ah ma aaminin taasna waxa way hawaii sheekadii bari banka ay qof muslim ah la dagaalmo oo inaan janaan ku galo taas ilaa haddana ma aaminsanaa goobihii aad tababar ku soo qaadateen xagee ahayd kii lagu soo qabtay qaab fiican baa la dhaqmay waxway qaawa baan ahayd waa lay daaweeyey daawada kadib waxway dhar dhar la-aan baa ahay waa iska dharaamnay dowladda si fiican baan taamushay si fiican baan la dhaqantay alxamdulilah fikirkii iyo mabdaayii hore anigu ahaa waa aaminsanaay dad gaale ah waxway sheekadii si ay nugu yiraahdeen dad gaala la dagaalamaysan waan aragnay dad soomaali ah waa nin oo kale oo muslimiin ah waan aragnay soo qabtay adoo duurka jooga maxaa dareemaysaa alxamdulilah waa way sheekadii hadda aan dowladdan ku jira wax hadda dibli geysti ma jiraan farxad iyo nolol fiican baan ku noolahay hadda alxamdulilah wali daawi iyo dhar iyo iska qaabanaya duurka waa sheekadii iska soona anigo aan horta una maxaa nuna sheegeyn etoobiya la socdaa ma ogey wax kale lanu sheegay ma jirto maana aqaanin maana wax sheegeen ma jirto madan si laxaw soo socday buuraha gobolka gawaarid waa la gubay maxaan ku dhahay baarid maayo meel marta umule maay gaaridiiba gubinje liyaabsinya maxaan ku dhahay maay baabartii maxaa lagu gubtay intaa liyaab asar digaala dhacay hal dagaal asar dagaal ka u bilownay kaasoo lagu dhaawacayni qof ku dhaawacmay waa liga tagay maalia qabna 3 maalmood ba duurkan joogo markaas kudib baa dowladda yimaaday midaa sabagagaada soo gaatay hata alxamdulilah khayr waya alxamdulilah dowlad ba helshay helay waa caafimaaday waa li daaweyey alxamdulilah anta horta laakiin ma aqaanaan laakiin jigjig waxaa degin waa la dhahay laakiin adigoo adarka bay dhuhu jigin tatalya maa jigjigi degin adeerkay tatali koo malag maxamuud irhaano bay dhuhun joogo bay jigjigi waa degin laakiin ilaan aadi aabay laakiin eel birti deganyiyo